مسؤولين دن كسرعت جود كوميشن كدورشوين كغرين كسومالي لان وهر كعيو قدومي جود كوميشن كدورشوين كسومالي لان عبد القادر إيمان ورسم أيام ما توعي هري ما دين جود كشوكت ذا يقولها وكيلة سومالي لان كل كانوا وربعين دب شوك كهيد أيام مركب صور دم هذا وح كور بحيي مسؤولين تلبط هذا وحنا يده هذين ومعلش الأساس صريح طبعا كي بشي لبعض سيد عادل هو وحوي شركة عادي جامع حوس ورئيسي عادي جها سيادوكتي نبار ربان كده وحيدي شرعي ديشن تي دالكا مركا هو عادي إن أوي يلتو هيدا دولي جا أو أي محايدة وليبا قدقة شوكتو دي إنتو فسح هيا بار ربان كو أي أوي يلتان هيدا هسي أي مدو سو نحدقان بار ربان كا محايدة بار ربان وينو مركو فرمو شركيسو هي فسحة كسو نقضان دلابار ريمودو با نسكو وريسيني ني waxaan isku wareysanaynay uun maxayd ay shaqadii aan soo qabanay ee qaranka oo dhan soo qabtay idinkuna kamid ahaydeen sida ay noogu dhacday wanaagsanayd iyo sida aan uga soo gudubnay iyo maxaa hadda xiga shaqada aan u diyaar garoobayno ah shaqadii doorashada ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ama wakiilada hadda maxayd ay wakiilada iyo golihii deegaanka oo isagana u mudaysan sida maxkamaddu ay u mudaysay golaha baarlamaanka Soomaaliyeedna kasoo baxay 7-ka bisha 3-aad 2019ka marka shaqadaana waan u soo bandhignay heerkan marayno si aan ugu diyaar garownay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo oo haday tahay xisbiyada qaranka haday tahay baarlamaankii haday tahay komishankii iyo haday tahay xukuumadda cusub waxa laga wada shaqeyn lahaa iyo sidii loo sidii markii horeba aynu isla jaan qaadnay inuu wada shaqeynayne sidii inaan u wada shaqeyno oo aan ku gaadhnaa inaan doorashadan oo run ahaantii ahna doorasho isku sidkan oo ah maxayday inuu markii inuu ugu horeysana ay tahay taana bal sidii shicibiyo dadweyne iyo xukuumadda iyo commission iyo baarlamaanba looga wada shaqeyn lahaa ayaynu ku guda jirnaa shaqadii commissionkuna sideedii bay u socotaa sidii baan inuu wadnaa kolay marar badan oo kalena waynu iska arki doonaa waynaad mahadsantiin salaasaad bishuna saddexii tobanahayd waxaan kulan wada yeelanay guddiga doorashooyinka oo aan dalbanay inay noo yimaadaan anoo guddiga joogtada oo golaha wakiilada ka wakiila in si wanaag way naga aqbaleen way noo yimaadeen kulankayguna waxa ku saabsanaa wareysi ah guddiga doorashooyinku dhinac maamul iyo iyo dhinac doorashooyinba inaan xogwareysi ka helno doorashooyinkii hore dhacay akhladaadkii dhacay iyo doorashooyinka soo socda insha allah la qabanayo mars oo diyaar u yihiin qabtaan inaan xog ka helno oo ina siiyaan waxa wala si wanaaga xog qurux badan oo aan ayaan keenay oona aanu waan isfahamnay oo iskhilaafa garanay wixii aan isla meel dhignayna in dhinac walba dhinaciisa golhuna dhinaceeda ay ka soo shaqeeyaan oo ka dadaalaan guddiga doorashooyinkana sidii hawshoodu ay awda u socotay u qaban lahay doorashooda inay ku dadaalaan oo ay ku socdaan bay Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.